احمد. Joognaa barnaamijka magaalada Muqdisho
shaqooyinkeenii caadiga ahaa. Aad iyo aad umahadsantihiin maanta saxaafadda oo mahadcelinaya maaragtay safarka dheer ee nala soo galeen. Dib ayaad ku bilaaban kartaa goobii aan kasoo maray, waad arki kartaan iyagaabaad sameyn kartaan ummadda soomaaliyeed iyo adduunyadaba. Waxaan ku sheegayaa in dictatorship dalka aysan ka shaqeyn. Aad umahadsantahay, waa maqlaysaan hadda dardaarankiisa ayaa dhammaan ciidamada taabacsanaha mucaaradka ee saldhigyo ka samaystay ama fariisimo ka samaystay degmooyin ka dhaca waqooyiga Muqdisho. Saakay waxaa la filayaa inay kasii baxaan magaalada Muqdisho isla markaana ay dib ugu laabtaan furmahoodii ama xarumahoodii dagaal oo ay ku sugnaayeen, kuwaasoo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah Shabeellaha Hoose. Waxaa goodhow warbaahinta la hadli doona afhayeenka ciidamadan Gaashaan la Diini, waxa uuna ka warrami doonaa bixitaanka ciidamadan iyo wadahadalladii dhowaan ay la yeesheen gudoomiyaha oo ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hadda goobta waxaa ku sugan marka laga tago ciidamada militariga, sidoo kale waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan golaha ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddigii ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay si ay u xaliyaan arrintan qaarkood. Ma jognaa waa la qoray, waxaan jognaa waa soo gudbay.
Thank you.
هل مالو قال على الهلين الروق صعدا تدبدار تقاليقين تدبدار تقاليقين او طارق ملحون كدنشا لا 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 لا
ميكروفون ديال الصوفكا.
هلا هذا وين والله حيطلع
ayna suurtagal ahayna in mar labaad
صدّم سنة دي بعد عن كوسين ولا عنه مركب ما هذا لينك أبو بلارن وحاس كرع إذا ماذا خلب كسيدة وما سنتهم وحنوجو جودي أمنجا أولان كشقيها هي سنة الرف أمر كيريز وزراء يهشيسكي أيال فولي داوي هذا كذا بيا وحد ولا بنيسين حريهمي عذا ويكلو عكسه تكتان أيال دفاعي سين حمانتي واديدين دل كان واقوهي لسان دت كان واقوهي لسان دين كان واقوهي لسان رنت ما هاد علم بس أيام مدنتين آدي آدا وما سنتين شرف أيام لذين آدا وما سنتي يا خالد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وحن آدا وفرح السنة يا مانتا إني هسوق قهرلي مرحلة أنتي دمانتين لفقم هاد علينينا إلي بين كسكو خاصة عندكم هاد علينين إذا ماذا سوى من جيستياش حوق الدرق الصوماليات هي قيبوها ذكر الدول وروتي قرتي إني تهاي وحي أي أبدا أختان إذن الشخص الدفاعي سأهان تهاي دستورك هي صمتها بحين تدلك ما هذا هاي ذكر قرتان لين هاي ولا لها سراكيشة إذا ماذا فهمي دولدي إني كهرم مرتع منك دبدا عدو حد بقى أنت أي دستورك الله هيليا إذا ماذا أي دستورك وهيليا أنت أي مدنمدي وذجرك وهيليا ما أنت صومالي وحيد تاقنيت إسكويس إذنتي هيدي إن أنا لسوق قرن إسكويس كاس لو أتخل كده ودباته أدنا الحمد لله أحب ورعيان أنت اللي نولي ودين اللي جوجو مارك عيد علي وحام حد بلاران إسكال عيدا مدي إيه سراكيشي فهمي وحي أدارتنا وها الدفاع دستورك وهي اللي بناك قصة وبحي يري مية نما غبطه كوة كلا إيه أقاطي وعيدا مدي كمدة ولا له ذي أمانة الله قادنا لكن أقاطي إني شخص الدفاع عيانا وبيحي أدارتين إلو بينا أما عبسك لك جيزينا أي إن بري إن شاء الله كل يوم تدون أنا لنا هاي ولا ليال آدي هذا قوم هالتين إن الدستور كقرب استكتين دولتنا ما ضوفي لسان ودنك يا مدة الصومالية دم أنت ميل بيجوعنا أكبت بادسين إني حلس كلام تود يبربر يدي بدع يقران آدي هذا دوم هالتين وحن لنا هاي سياسيين سياسيين وحن لنا هاي عن إيش شيءنا نقول كمدنا مر والب وحلو به هي وعند السوق صرية أو شرع وصرية شرع يخلو كلا دمبيا لا يسوق هي اللي يسوق جديد يسلو حساب تم ويح الشرع يكبرنا كه عندنا حال اللي لقنا قن ماي عندنا حال اللي لقنا قن ماي وأنا رجيني نحن تنفرين أبو فلنتا هو الجو يكو كلا دم على هوا إن إذا مر دم بوق تاريخ إذا دعن إن اللي يري هذا أرمن تجابيا أنا نقول حقا فدرس شيء وحنا إن كفكره فين كان الصومالي وكسر دماغي ورصع عن أبهانا هاي ده كأنه هرب وصع عن أبهانا هاي ده كأنه هرب وصع عن أبهانا هاي ده كده كأنه بدن وقعمة سياسة أبهانا هاي مرة منك قايب يحكم هي قال كلا قايب من دمبو هي سياسة كفكرة هاي مرة وحن باقل كان كقدر هاي وحن قال إنه حل الدورة شو ومد الصومالي ده حن ليه أم إرجع له حل الدورة أنتي ليه عارف وقول لي إلما ذا الرجال وده كأن حل إنسان آد وقفير صدا مرة منه لاب لكع قف القصة حلاي مرهم، وحن أباها إنها قف ضدك يدلك قدام قناعي، وحن أباها إنها قف محيي هذي فهم كر مسؤولية السعر، مرك حل بعنا ما الجود دارنا مسؤولية كسعر، وضدك يدلك أنا قدام قتال يا ربع، شروع ده إيه للدجي، أصلا ما يكون شيء سه، لو رست هذا الجود، هذي لقى اللي حنا إن أضمية ترى هذا الجود، يعني أنا ضدك وهرك على الدمنتين، يا سيدي برد وطوري خطك عيبوبي. سريك تبي عليك عمها تاجي أرض نقطة كامو في لنا حل ماك بالحساب بحدهم وهي اللي دتك وهي اللي الدستور هذا هو الدستور يضلك يضلك أنا ده هو اللي صديق رؤه صباح يقدر أنت عشان كذا البنينا أيه ونسيد وبرخ الشجع يقف ليقانه تاريخ دي سدنبا وهي هلا يقانه أنا متقان أي شيء طبعا إن أد لغة فكرة أو أد لغة فرصة أو تيبر لبدا على إثنان غصة نغونا رجينا نهدو إلهي را حيو قدر كبو لسه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن رمتي
aad iyo aad aan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno munaasabadda qiimaha badan ee ah in lagu filinayo heshiiskii dhowaan ay gaareen siyaasiyiinta dalka iyo ciidamada xoogga kadib halalaasiyay ka dhaca magaalada muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta nala joogaan laba xildhibaan, xildhibaanahadii xildhibaan cabdullaahi oo ka tirsan guddigii heshiiskaas runtii hirgelintiisa qaybka ahaa oo qaybka ahaa maantana fulintiisa goobjoog u ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida sharafta leh ee maanta ummadda soomaaliyeed u soo hooyay runtii guul weyn oo ay ka gaabiyeen ay awoodi waayeen siyaasiyiintii iyo hay-adihii dowliga ahaa iyo darasdaalkii qoraysha fii culays ku ahay soomaalida inay ku heshiyaan doorasho oo looga fogaaday in waddanka qalalaasa qaro ama mutaxrir muddo koror subax la yidhaahdo la qaato. Runtii wiilashaas geesiyaasha ayaa runtii u istaagay iyagoo yidhaahda maya ma rabno dalkan inuu qallaaso galo, ma rabno inuu dictatorship galo, ma rabno inuu dagaal sameeyo ku dhaco. Maxaa yeele haddii kaligii tirasnimo timaado waxay ku dhammaanayaan marka ugu dambeysa dagaal iyo burbur. Runtii go-aan geesinimole ay qaateen, dastuurka dalka ay u hiliyeen, maslaxada ummaddan ayay u hiliyeen, sida shalaytaba ay ugu taagnaayeen difaaca dalkan iyo la dagaalanka argagixisadiisa oo ay maalin 10 sano ugu dambeysaba dagaalkaas ay ugu direen. Haddana maanta waxa ay diideen waa wax dastuurka ka baxsan dalkaas laga hirgeliyo. Intii mandate iyo muddadii nidaamka uu jiray marnaba ma khilaafin hadalkooda kamana hor imaanin, laakiin markii sharciga laga baxay oo awood muroorsi iyo qabqabladnimo ay isku bedeshay waxay yidhaahdeen maya ma la ama aqbali karo. Markii hadafkii lalahaa la gaaray ee laga laabto go-aankaasi oo caqliga inuu shaqeeyo runtii isla gaaray madaxdii maamul goboleedyada ka harsanaa iyo xukuumaddii ay go-aankii taageereen wasiiriga ahay dalka soomaaliyeed iyo siyaasadda runtii taas ayaa runtii ay goolkaas ay dhalisay. Heshiiskii ka dambeeyey oo ra-iisul wasaaraha aan runtii qaybka ahaa oo runtii ahaa ayaa runtii la gaaray iyadoo laga amaqaaday heshiiskaas fulintiisa ayaa maanta aan u joognaa munaasabaddan. Waxaan leenahay waxaa qabatee dalkiina dadkiina ayaad u horseedtay nabad iyo degenaasho iyo inuu sa khallaasa gelin. Waxaa u taagantiin waxa waaye waa inaad ilaalisiin dalka iyo dadka iyo maslaxaddiisa. Waanan kaaga mahadcelinaynaa inaad ilaaliseen u taagantiin marka muhiimadiinni aad gudubteen oo cadliga soo noqdo dastuurka loo laabtana shaqadiinna idin xikmada oo asalka ahayd aad ku laabatiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Si guud ayaan ugu hambalaynayaa ciidamada qalabka sida qof waliba oo Soomaali ee siyaasi ahaado, ciidan ha ahaado, shacab ha ahaado, waxaa mas-uuliyad ka saaranta in dadkan wixii ay ku heshiiyeen ee dastuurka qorteen in la wada ilaaliyo. Wax waliba oo sharciga iyo dastuurka ka baxsan wuxuu ku dhammaanayaa yacni fawdo iyo qallaaso. Marka in la wada diido, in dhammaan laga wada shaqeeyo nabadda magaaladan amnigeeda iyo deganaanshaheeda iyo ayaana qusbu nabada quseeyo, taas ayaana ku wada shaqaynaynaa in dalku si deganaansho ah u gaaro doorasho si nabadgelyo ah halkii la isku wareejiyaan. Dhammaanteen wada taaganahay, taas ayaana ah hadafka dhammaanteen aan wada istaagnay. Waa mahadsantihiin, waxaan ku soo dhaweynaa xildhibaanada saxbada ee bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaa walmursaliin sayidina maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Xildhibaanada labada aqali baarlamaanka federaalka soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan ikhtiyaarta halkan isugu timid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf iyo raynrayn aan lasoo koobi karin ayay noo tahay maanta inaan goobjoog u nahay heshiiskii aan ka soo shaqaynay 10 qodob ka koobnaa. Dhinac annaga ka badbaada qaran ahaan wixii nooga soo aaday intii ugu dambeeyday fulinteeda inaan maanta goobjoog u nahay, shalay xarumihii aan ku sugnayn iyo difaacyadii ciidanka badbaado qaran joogay ayaan amnigooda ku wareejinay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maantana ciidamadii badbaado qaran ee dalka iyo dadka usoo gurmaday ayaan intaa ka soo saarnay goobihii ay ku sugnaayeen. Waxaan u kala diraynaa furimihii iyo deegaanadii ay ka kala yimaadeen ee difaaca ay uga jireen ee dalka iyo dadkaba lagu difaacay. Runtii 10 cusub oo Soomaali ay xasuusan doonto muddada dhow iyo muddada fogba ayay ciidankan ku hirgeliyeen dalka.
in diktatoriya la diido xukunkii qori isku dhiibka ah ee dalka ka jiray sidiisa inuu ku socdo ay ka shaqeeyaan dalkaana inaan xoog lagu maamuli karin iyo qori caaradiis inay xaqiijiyeen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa ammaan mudan sidoo kale muddadii ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka hawlgalay. Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin. Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin ilaahay amarkiis. Ma naqaan wixii dalka dili jiray meel ay aadeen. Waan rajaynaynaa ciidamadanadii badbaado qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin, siyaasad loo dilin, arrimo kalena loo dilin. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaan aad ugu soo dhabar adeegteen dadkiina iyo dalkiina inaad u shaqaysiin abaalkeeda ayaad leedihiin. Waa la idiin gudi doonaa insha allahu haddii allah awooda la ogolaado. Xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayana waxaan halkan ugu baaqaynaa oo fariin ugu diraynaa annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra-iisul wasaaruhu waa kusoo garab istaagnay, wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tira ha la sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo, in la rabo, in la isleeyahay aqoladan ayagay hadda wax ku wareegeen ayaga qoorta la isku geliyo. annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaga meeraysanayo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramuusi doontidaan rajaynaynaa insha allah haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idiin hambalyaynaynaa annaga ka guddi ahaan. Waa ku faraxsannahay sidii aan ku ballannay iyo qaabkii wax loo dhigay heshiisku inuu u fulo. inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa dhinaca xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana inuu uga fulo insha allah haddii alla yidhaahdo. annaguna waan ku dabageli doonaa, waan ku korjoogtay doonaa, waan ku hubsan doonaa wixii lagu ballamay sidii ay ahaayeen inay u fulaan insha allah haddii alla yidhaahdo. aad iyo aad aad u mahadsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم وحان سلام يا سراكيش السرسرة سراكي الحيان نذا ألف ليد يدف ليد عيدا كقرن كالصوماليات هل كان كسوغا سلام كدب وحان إذن كقم هذا نغي سيدة ولالكي حلبان مهد سلاس شاقي سيدة آد قرن كالصوماليات مروال بعد نسو بربر استاقي جرتين ما أنتنا أدو تاقين تهين برنا ديار أدو سيتين أدو سي بربر استاقتان aad ka difaacdaa in qatar walbo soo wajahda qarannimada soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinka raalli geliyo anoo ku hadlaya magaca guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Erayada qaar oo aan ku habbooneyn in la idinkugu yeero oo dadka qaarkii oo aan ka turjumaynin dowladnimada iyo qarannimada soomaaliyeed mararka qaar ay idinkugu yeereen ama idinku magacaabeen, waxaana rajaynaa inaad raalligelintaas naga aqbashaan nagana guddoontaan. wax idin qabta ma ahayn, laakiin dadku waa idinkaga cudur daarayna. waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka raalli noqotaan. intaa kadib waxaan mar kale idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu dhegan ugulaateen fulinta heshiiskii laga gaaray qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay. oo runtii aan aaminsannahay qaranku inuu galay khatar aad u weyn oo haddaynan sida aan isu kaashannay hadday noqon lahayn siyaasiyiin marka aan lahay siyaasiyiin waxaan ula jeedaa laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddideen iyo xubnihii matalayay iyo adinkaba haddaynan iskaasho lahayn oo aynan u wada istaagi lahayn badbaadinta qaranka soomaaliyeed. maanta wejiyada aan leenahay iyo sida aan u qurux badannahay iyo sida aan u niyad wanaagsanna uma sii niyad wanaagsanaanin. waan idinkaga mahad celinaa horena adinkaa usoo difaaci jira qarankan u taagnaa jira difaaca qarannimada soomaaliyeed. maantan adinka ayaa u taagan dalka soomaaliyeed dadka laga firayo khatar kasoo soo wajahda inay garab istaagaan ama ay usoo dhaqaaqaan ama ay u istaagaanna waa adinka. hooyooyinka soomaaliyeed iyo dumarka soomaaliyeed iyo dhalinyarada soomaaliyeed ee ku sugan dalka soomaaliya gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxay ku hoyanayeen walwal iyo walbahaar aad u ballaaran. dadka qaarkii oo nala soo xiriiray waxay noo sheegi jireen 3 biloodoo lasoo dhaafinayaan hooyeen inay qabeen walwal aada u ballaaran oo ah xaggeed tagtaan, xaggeed aadaan, xaggeed u barakacdaan, dalka wuxuu galay khatar aada u weyn. waxaan ka dareemaynaa wejiyadooda ama fariimaha ay nala soo wadaagayeen markii heshiiskii la gaaray oo shalay ay bilaabatay in ciidamadii la kala qaado, qurumihii
dhihi jireen ay ku soo noqdaan booliiskii lagu yaqiin oo booliiskii rasmiga ahaa oo asalka ahaa waxay bilaabeen fariimo aad u wanaagsan waxaa ka muuqata wejiyadooda farxad adinka ayaana sababa ilaahay way ka sukoo waa idin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaad tihiin geesiyaashii iyo difaacayaashii qaranka soomaaliyeed waxaan idin rajaynaynaa guul saad u dhan tihiin waa maadsantii saraakiisha ciidamada qalabka sida dhammaan ciidamada badbaado qaran saxaafadda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladan maantay loo sameynayo ciidanka badbaado qaran waxaan idinku salaamay dhammaantiin salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo iyo mahadcelin dhammaan ciidamada badbaado qaran meel kasta oo ay joogaan waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeyno shacabka soomaaliyeed ee muddooyinkii lasoo dhaafay ee aada ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey waxaan rabaa iyagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihi meel kasta oo aad joogtaan dhammaan waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maanta in aad fulisaan amarkii ra-iisul wasaaraha waxaan la hadlayaa markaas ciidamada badbaado qaran inaad fulisaan amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal ahu ay dalkan uga dhacdo labada bilood ee soo socota waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan
واجباتكيني الدفاع إيه أها واجباتكيني الدفاع إيه أها سيدة عدوغة الشباب وغفرين لهذين دلك قرنتاس وحاد أكتهين إن رئيس الوزراء هي قدقة عيدن كبدبالة قرن أي إيش أركان لقنا وده هذلي أرمها كوسابسا عيدن كار وحان ربعين هل كان عيدن كهرت هذا ما أنت كحد يجيو وحبضا أي عدد كان عيدن كقار كمدة لباتوين حقوق الآنات iyo mid dhibaato darajooyinkooda iyo wixii la mid ah lagu dhibaateenay ayaa dhacay arintaas ciidamadii waa in maqlaayeen saraakiisha oo ka wada hadlanay raisul wasaaraha waxaana la xalin doonaa labada toddobaad ee soo socota arintaas sidaas daradeed waxaan idin kula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaaciyadiin waxaad gudateen waajib dastuuri oo aad u dhaarateen oo ah ki dadka iyo dalka iyo diintu way idin ka sugayeen cid aan fulin ayadu dhaartii u burisay cid gaar ah inay u adeegto ayay u taal laakiin adinka waxaan idin kaga mahadcelinaynaa waajibaadkii aad u dhaarteen ee sida sharcigu qabo aad u fuliseen taasoo ah inaad ilaalisiin dastuurka dalka u yaal iyo qaranimada Soomaaliyeed inaad ilaalisiin way idin kaga mahadcelinaynaa arintaasi marka waa dardaaran aan u jeedinayno ciidanka inay furimahoodii ku noqdaan difaaciyadoodii ay ka qayb qaataan waajibaadyadoodii ay la wadaageen ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay fuliyaan wixii xaq iyo xuquuq ka maqan cid ka mid a ciidanka hadday jirtana sida aan sheegay iyadoo la fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha ayay fuli doontaa labada toddobaad ee soo socda taas markaan intaas uga baxo waxaan rabaa inaan halkan ka sheego annaga ciidankan dad badan ayaa waxay ka hadleen waxyaala aysan xaq u lahayn waxay turjumeen wax been qaar waxay sheegeen inay maleeshiyaad magaalada yimid ay yihiin qaar ay yihiin tiro yar oo magaalada soo gashay waxba kama jiraan ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed kaliya waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida afarta ciidan ay ka kooban yihiin ciidan ku jiro ma jiro cid kastana waxay u timid halkan inay fuliso waajibaadka ka saaran dalkan ee ay u dhaartay waana fushay sida aad ogtihiin insha allahu tacaala wixii ka dhimanna waa fuli doonaa haddii cid ay timaado isku dayda inay iyadu xaq darro raadsato dalkan xaq darro hore looga soo daaray dhibaato iyo muddo iyo waqti la kororsado iyo xukun la isku dhejiyo waa ogtihiin qaran awood leh oo afrika iyo adduunka oo dhan laga yaqaanaan lahayn wuxuu ku burburay waxay ahayd xukun jacayl marka xukun jacayl maaha suuragal cid laga aqbalayana ma jirto cid kasta waxaan ugu baaqaynaa sanduuq ayaa halkaas la dhigayaa inay nasiibkeeda ay sugto sanduuqaasna waxay ka hesho ay wax ku xukunto laakiin cid boob wax ku xukumi karta ma jirto cid boob laga yeelahona ma jirto annagaan ka yeelayn isteeladaas waxaan u qaadanoo u dhaaranay inaan dadka iyo dalka iyo diinta iyo shacabka ilaalino waana ka ilaalinaynaa cidda inay boobtar intaasna waa middaas waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo si gaara muxuu ahaa beesha caalam oo taageero muddo badan taageeraysay soomaaliya muddadii aan burburka ku jirnay waa u mahad celinaynaa annagoo jaaniskan ka faa'iidanayna maxaa yeelay taageeradaas waxay ula dan lahaayeen inaan dib uga soo kabanno burburka ku dhacay dalka waa u mahad celinayna sidoo kale ciidamada amisom oo aan ognahay dalkan inay askar badani uga dhimantay kuwo badana uga dhaawacmeen ayaga iyo dalalka ay ka yimaadeenna ayagana waa u mahad celinayna maxaa yeelay waxay u yimaadeenu waxay ahayd dalkaanu inuu dib u soo kobco inuu ku soo noqdo yacnii siyaasadda caalamka inuu dib ugu soo noqdo intaasay ka shaqaynayeen waa mahadsan yihiin waana isgarabsan doonaa difaacana waa ku wada jirnaa insha allaahu howlgalka cadowga looga horjeedana waa ka wada qayb qaadan doonaa
taasna intaas markaan uga gudbo waxaan rabaa inaan halkan haddana aan iraahdo dadkan aad u jeedaan oo ciidamada qalabka sida dadaa dalkan u soo dhintay u soo dhaawacay kuwii u dhintay difaaca dalka waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto kuwii u dhaawacmayna ilaahay ha caafiyo taasna middaasaan leeyahay ugu dambayn warkayga waxaan ku soo gaabinayaa cid kasta oo soomaaliya oo muwaadin soomaaliyeed ee dalkan u dhashay xaqaasa mas-uuliyadda saaray mas-uuliyadduna waxay ka saaran tahay dalkan iyo dadka iyo diinta inuu nin walba oo waajibaadkiisa ka guto xooggiisa ku bixiyo dhiiggiisa ku bixiyo fikirkiisa ku bixiyo marka waxaan idin leeyahay oo dhammaantiin idinkula dardaarmayaa aan ilaalinno midnimada iyo qarannimada soomaaliya taasaana deeqda taasaan sharafkii iyo karaamadii dalkan iyo dadkaanu ay lahaayeen ay ku soo noqon kartaa aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu